guddiga baarista xasuuqa ee Soomaaliland ayaa waxay bogaadiyeen isla markaana sheegeen in qaar ka mid ah warbaahinta caalamka gaar ahaan waddanka Jarmalku ay soo bandhigeen qayb ka mid ah xasuuqii loo geystay Soomaaliland xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaana ay sheegeen in warbaahintaasi iyo kuwa kale oo hore u sameeyayba ay yihiin taariikhaha kala duwan ee caalamku ay ka hayaan guud ahaan Soomaaliland iyo xasuuqii loo geystay waxaana mas'uuliyiintii halkaas ku sugnaa ka mid ah gudoomiye ku xigeenka guddiga baalista xasuuqa iyo agaasimaha guud waxaana agaasimaha guud ee guddidaasi u faahfaahiyay guud ahaan marxaladda soo bandhigitaanka warbaahinta caalamiga ee taariikhda xasuuqa Soomaaliland waana kan isagoo arrimahaasi tilmaamaya marka waxaan ugu hambalyay inay TV-gaas sidu taariikhda geeska ula socdo sidu taariikhda Soomaalida ula socdo sida nidaamkii kaligii taliska ahaa ee dalka soo maray ummadda xasuuq hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u geystay sida loola socday taariikhda ay ugu xarna tahay ayaan ugu hambalyaynayaa horta TV-gaas waxaanan leeyahay Soomaalidu dee rajiimku cid kastoo rajiimka ka mid ahay waa lala xisaabtamaya wax ka geysatay hawshaas mana aha in Soomaalinimada wax la yeelayo in dadnimada wax la yeelayo maaha imika in cid dulmaad lagu yahay maaha ninkii markuu maamulka gacanta ku hayay dadkii ummaddan xilligay ee maalikada geliyey ee dhibta geystay ee waxa suuqay haddii lala xisaabtami waayo dee caalamka qaar korkoraysto la xisaabtamaya dhinaca kale waxa uu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay mideeyaan isla markaana loo gudbiyo taariikhda xasuuqa Soomaaliland waddamada caalamka ummadda waan ku dhiirigelinaynaa way jiraan ummad badan oo iskood isu xilqaatay oo wax uga qortay marka waxaan leenahay haddii alla yaaba daabacaad aan ugu yar insha allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in waqtiyada soo socda ha la mideeyo oo la sameeyo iyagoo afaf fara badan ku qoran welida muddooyinkan ugu dambeeyay ayaa qaybo kala duwan oo ka tirsan warbaahinta caalamku ay si weyn u soo bandhigeen taariikhda Soomaaliland ee ku saabsan tacadiyada iyo xasuuqa ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa Maxamed Cali Xaashi telefishinka badda cas magaalada Hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso